السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ساكي دهور مقالك سوء ديك ربي دي عطاقو تيمادو دنكا يوتيوب كأي علاد حوايا كجرت يوتيوب كأبديد لسوء مرسينة يمكتاز درتي ده مقالكو أبدا سوء قلو ويو حاطا وحاس دو جلال كما علاد كو تيمادي محايا للي حجار كبدا تواكو العلشي وحوا سوء قلو أي مقالك حتى مقالك تاوحان دووي حالة دو إله دين إدمايو سيالسة حبيني ميلاسة دووي مدام ساكي غميس اسكتاي صباح ورين لاسك بحلو بايا مركز درتي ده حالي حيل هو دوبي ساعات سرا سوح مركز سودك بعد وعاش ده مركز جيلي مركز واب جيلي ويا ساس درتي وعاش ده تا أما يوتيوب كا اللي دو وجرال كا بوست يا صور دك أصحاب سو ولا سيسو على ما دام إن شاء الله قار دك قار يسوع تصدق إن حلقة السود دي جيم كا صور بحلو وصوح حلا صور نقصده لكن مركز يوتيوب كا جا حوا وح أركا كوي هندي أو سو لو كلي جا برت كذا كهاد ليان إلا بين دم كيوتيوب كا جرتو ودم بين السوح اللي يسلي درتي ده waxaan isku dayay markaas inaan xalqada soo geliyo saaka 4 saacadood soo kale laakiin ugu dambeeyay waxa ku guuleysanay inaan soo gelino oo dhanka iyo cilada dhankeena ma aheyn dhanka YouTube kun bay ka jirtay xogaha muqaalka marka duubayna har gabnaba iska jira xogaha iska xanuunsan marka haro dul qaato qofii daawada uu fahmi karaa codkeena si kale yahay ilaa derba marka aad u maasintihiin goosgooskeena ayaan gudagal doonaa waana goosgooskii koowaad ee xalqada markaas 127 ee taxanaha gundiga Uusmaan hadii channelku cusub tahay subscribe tuna saar muqaalka la kale saar aad baa u maasan tahay teena gudagalna muqaalka koor ku soo leeyahay xabiibkeen Maxamed sallallahu alayhi wasallam haddirna inuu gudagalna muqaalkeena maanta waxaan la soconaa xalqadii 126 inay ku dhamaatay furashadii koobra xisaar iyo Uusmaan oo ka taqallusay markaasii xaakimkii qalcada maynan u maleeynin oo maba filaneynin in Uusmaan sidaas fudud uu ku dili doono xaakimka qalcadaasi laakiin waa ay badhaalkaan waxay taasna waxay ka dhigantaa markaas in boosda waxa degdeg ku jiro una doonayo markaasii qalcad kale in la furto seasonka dhamaadkiisa marka waxaan arki karnaa een hangosgooskii yadoo lagu bilaabay Uusmaan oo markaas la fariistay ragii garka cada oo ay isla soo fadhiisteen waa in wada shireen waxana loo sheegay Uusmaan markaas in xaakimka Borsa ee Valency uu markaas rag fara badan oo dagaal yahana uu isu soo aruurinayo si Uusmaan dagaal loogu soo qaado kadibna Uusmaan wuxuu oranayaa waxa la gaaray waqtiga ugaarta Soomaahan kadibna waxa lagu leeyahay waxa la gaaraha waaruntaada waqtiga ugaarta ay ugaarsan lahayd yeyda madow maxay la badalay yeyda madow filinka Uusmaan aan lagu magacaabaa xitaa waxaan ognahay in filinka bilowisata marka oo xalqada soo galgabto kaleeto ama Uusmaan markii la daawanay oo kale in wuxuu ku soo galaa markaasii yey qeylinayso badan aad iyo wada aragnay markii geesiyaashooda dadka Turkiga yey isku magacaabo jireen qof walba yey ayuu isku magacaabo jiray xitaa ala Barcelona inuu yey yahay markaasii isku aaminsan yahay qof walba geesi markaasii yey uu iska aaminsan yahay markaasii marka badanaa waana sababtii mudana bomsi hata u dhigi jiray kaara Uusmaan Uusmaankii madowaa marka la doonayo mid kamid ayaa waxa uu leeyahay waxa la gaaray yeegi madowaa xiligu u warta gali lahaa oo la ka taqallus lahaa markaas cadawgiisa cid kala maan u jeedkan waxa laga jeedaa ninkii Uusmaan ahaa ninkii Uusmaan ahaa markaasii dadka geerka cad waxay kula soo taliyeen inuu dagaalka bartii ka sii wado waana dadka mar walba uu talada ka qaata asaga markii xaaladu ku adkaato isla mar ahaantaasna uu maado waa una wareystaa maadaama ay ka waaya aragsiihiin aabihiin oo markaasii horey ugu xireeba iyaga xataa aabihiisii iyaga ayaa la talin jireen sidaan wada ognahayba kadibna waxaan arkaynaa ninkii Valency ahaa ayaa wuxuu duurka ku soo weeraraya markaas ninkii Uusmaan ahaa oo dagaal ayaa meesha ka cayay Uusmaanna waxaa lagu leeyahay ima filanayn Soomaa ilaa ka hor imaanayo Uusmaanow oo ninkii Uusmaan ahaa inda taag ayuu bilaabayaa maxaa yeelay ilmihiisina meesha way ku sugan yihiin wuxuu leeyahay meesha ka baxsada laakiin ninka orhaan lagu magacaabo wuxuu isku soo jarayaaba waxaan baxeyna mana aabe garabkaaga ayaan taagan nahay oo maba baxeynaba maadaama xaaladdu xumaatay wuxuu rabaa markaas inuu ilmihiisa meesha ka diro laakiin ilmihii naftu kaad waxay leeyihiin tagi meen anaga oo garabkaaga ayaan doonaynaa markaas inaan noqono waa calaa junior han kadibna waxaan arkaynaa aljajig oo duurka joogta isla markaasna dagaal ku jirto ninkii la dagaalaysana cid kale tama ahaan waa ninkii xalqada markii hadda soo dhaafin hataa uu ku sugnay oo waxa uu leeyahay markii hataa aktimur oo midid la gelinayo oo aljajig dhaawac la gaarsiinayo oo meesha lagu xariyay adigii hooyada dhintay u dhahay markaas isla ninkaas waa markii ninka duurka isku qabsanaya ismahan dhankaad inuu ka socdaayo Virginia waxa uu leeyahay markaas adigii hooyada waa dhiman doontaan ayuu leeyahay seef ayuu gabadhii sidaa ku geliyay oo sidaan arkeenaba aljajigna sidaa hore inuu kugu sheegayba xalqada 127 taxanaaba ka bixay 126 ka bixay 127 taxanaaba isaga bixi doonta maxaas dadteeda xalqada soo socoto aljajig filanku way macaalamiyad doonta hadduu ilaa idmaayo kadibna marwo bingi iyo malhuun oo duurka socdaan waxay qabanayaan markaasi dabagal ku hayeen ismahaantii lagu magacaabay isla markaasi ismahaan markii gacanta lagu dhigo marwo bingi waxay oranaysaa meeday aljijig ay leedahay
ismaan waxa uu dhaysaa aljijig way dhimataba fir ay isku bilaabayaan markaasi oo dhanka ay musaaracada ay ku fiican tahay murubingi marka loo fiiriyo qaabkii ismaan u fiirtay aad baan markaasi uga helay ismaanna sidee barnaamij waxa jeeshay cadawgeeda markay la dagaalaysaa inay ka carisiiso in qofku markuu carisay in xanaaqiisa ayaa ka tan badanayo dagaalka waa loo guuleysan karaa markaas darteeda murubingi laftirkeeda dhinaceeda waxba soo gaarayo laakiin lama dili doono sidaan filay maxay ilaa malhuun ayaa mees joogto ba kala qabaneysay malhuunna waxay doonaysaa ismaahan inay soo taxayso oo Cusmaan farta ka saartay ay doonaysaa ismaahan maadaama gacanta lagu dhigay sidii ku baxsan leed falkeedii ku jirtaa oo Marubingi ayayna ka cariisay sidaan arki karnaba kadibna waxaan arkaynaa ninki October ha oo soo caafimaaday isla mar ahaantaasna doonayo inuu u ar gudaxaaskiisa waxa uu leeyahay haday dhacdo inay markaasi ajijig dhimato waxay ugu balan ku sidaa u galeenaan adduunka ku gubo xuliya laakiin muhiimadu waa inaan adiga hadda ku badbaadiyo laakiin waa inaan adiga ku badbaadiyo ayuu leeyahay laakiin balanka uu qaaday ninkan waxa weeye inuu ka taqallusi doono cidii aljijig dhaawacan gaarsiisay taariikh ahaana October waxa uu noolaa ilaa waayihii markaasi orhaan uu furanayay boors waa uu noolaa taariikhdiisa la isku waafaqsan yahay laakiin boos dad sidoo rabaa uu dhig karaa oo seasonkan uu ka saari karaa haddii asaga uu la rabo kadibna waxaan arkaynaa gabadha lagu magacaabo isriguun baanu oo la hadlaysa markaasi maruu malhuun waxayna ku oranaysaa waxaa qalqal la geliyey markaasi dhulalka xuduudda ee markaasi dowlad salaajiqada ay ka taliso isla mar ahaantaasna haddii qaasaan qaan uu kor ku xukumo oo ay ka amar qaataan waxayna leedahay cidda la doonayo inay isku dheeli tirto oo ay saxdaba waa aniga ay leedahay wax walba la qalday aniga ayaa sixi doono gabadha lagu magacaabo isriguun baanu halka kale waxaa loogu soo diray ayaa taa markaasi qaasaan qaan u soo diray in dadkii asaga markaasi uu u talinayay amaradiis qaadanayay ay dhulalkooda si nabada u joogaan cidii caasayna markeentan markaasi dhankiisa loo soo wareejiyo ciqaabtiisa marsiiyo marka gabadha tani boorsataa inay tagta ayay doonaysaa oo xaakimkaasi la soo hadasho maadaama uu ninka kani caawiyey ninkii Naymaan ahaa ciqaabtiisana la marsiiyo laftirkiisa marba hadduu uu qalad ka gala qaasaan qaan maxaa yeelay ninka lagu magacaabo Valence laftirkiisa baqitaan ayuu ka qabaa markaasi qaasaan qaan wuxuu ka baqayaa inuu soo weeraro oo lagala wareegay markaasi qalcadda uu qasrigu uu asaga ku sugan yahay laakiin taa wax dhici kara hadeer ma ahan kaliya tii hanjabaad loo hanjaba ayaa ka badan waxa kale oo arkayna markaasi rag cusub oo taxanaha ku soo biiran oo kristaana isla maraantaasna waxay mid ka mid ah wax uu oranayaa rabbigu mahadcelin ayuu leeyahay miiloso maxaa yeelay ciidamada soo socda markay dhulkan imaadaan sheydaankii caawin lahaa anigu waa ayuu leeyahay oo waxay isu soo beesanayaa markaasi sida turkidu u baabiin lahaayeen sida wada arki karnaba marka Valence isbahaysi ayuu sameystay uu ku doonayay markaasi inuu Cusmaan uga hor imaado Cusmaan dhankiisa waxa uu la soo taliyay markaasi kuwii garka cadaa uu ku tashanayo kadibna waxaan arkaynaa markaasi ninkii Cusmaan ha caruurtiisa oo cararayaan Valence uu bursanayo Cusmaanna waxa uu oranayaa markaasi caruurtida dhiigooda hadii aad daadiso inaan halkan kugu aasay ayaa igu balanah waxaan arkaynaa Calaauddin cunug lagu magacaabo asagoo urda ayuu ku fayaa taa oo ka dhiga markaasi Valence inuu gacanta ku dhigi doono Calaauddin ama Orhan Calaauddin hadii uu gacanta ku dhigo way u fududahay inuu Orhan gacanta ku dhigo safety ka dhigun baa la oranayaa sida ayayna markaasi gacanta ugu dhigi karaan ninka lagu magacaabo Orhan sidaa darteed googoosku waxa lagu soo dhameynayaa Cusmaan oo inuu qof seef ku hayo u eg tahay isla mar ahaantaasna oranayo haddii aad caruurtayda dhiigooda daadiso inaan halkan kugu aas ayaa igu balanaa uu leeyahay marka googooska qaab eenkaas ayuu ninkaasi loo soo idleynayaa aadan u maasantihiin wararka dambe halka ayaa idinkula soo wadaagi doonaa intaa ku kulmi doona muuqaalkiisa waxaan kaga tagayaa salaanta salaamka salaamu alayhi wa rahmatullahi wa barakatuhu.